عذر كان لليه فات صلاح يا رأوي متعاتي قفكي أنت عناي أنت كم حيسي باكر بدني أقول هرك أذكر كيسا قبلها سومالد إني آدي آد مع كيسا دون توت وفي عن تهي تدقيم لنا أي هين صوبت كيسس بدن النوع عصو كلاتها بان الصومر هل حنو جمركو بريت هاز لغلوها كانوا وأنا قاعد أنت هاز جلسة أو كر أسوق هذا كيش هذا كيش هذا ودا ها عادي وما دلي كرتا وإن قلين أي كل شيء لكن دت كدة هذا أيش كاس ورد اللي هذا وحى أبدا عذر هذا قال ماذا اللي خاص اللي سك قاعد فيه ما ركيس هذا إني دمر كورك قاعدين واحد أنا عانها ناسك إيشين إيش بدن الله بس أنا إلا هذا دين تحت وشيء كيسا بدن ما قادو يهدي وصلنا كي قبل وحكة قبان كريم وحيقول هذا إني كتكتر نعم ما تقعنا شرع هذا الموبنا يا نسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارته وذن جلسوا على تايم ملك السود دنيا كجوكتا وحل السوقاري حلقة عنو ليدنا يشو همين والبحل لقانو كالهو ذي دين سومرين جرني برنامش ذا عنو كسوق عذنو برنام كان ايا وحيين كوكي ماذا بلشد الصومالية تي في غان اما برنامش كان سيدة غاركا وحيرانا عافمات كالها المالا ويق والبمركا عنو برنامش سود دينو حا سوقر تان قرالة كالدوان اترادان خارتين تو موضوع عسان اي كهذا شايانو جعلها اما بلشد اينا لقاو عي قريو كان كاكا مدونا عاوانو هينو اذين كان دلاوالكا او تلوينكي نيه فكرة دينا عنو كوادنا برنامش كالهي كسكو هذا برنامج كان عاوية نوحان وكويينا عذر هذا لك لقادة سيدة تي بي ده إيو إسفيلي تده إيو حيالها لمدكا إعدادكا وضا النول أما محايت قلمة ده إسوكوتكا أي كلاقادة مرحكا قاركون إيو وحيالها لها المارسان وحقوه أغانو بلشده لنا وعيقرين لوغا هالو هذا برنامج كان إياه أساق لفتكي سوحا وإياه يميد حيثة قونية لمحايا للمجتمع أنه إنت بضان وحيالها كما هالان دابا إنه حيك تاسيك أنت قفكي إنه حنون هايي أو داودي سيل هايا أما لغهر تيكي كرو أو كفضو أو كبالارتو أساق أما يدو قرصان إيسا إنه يسنددكو أيسان وغانين أما كحشون يقفكي إنه الأخترو تغولو حالكانا لأيك هيا لما تدارا إسكو أركي برنامج كان إنت عنو ونو وحد أكتين أنه ددك محكونو محاي وحانو كوغو دعان إيا محاي كوغي مادن أنه مكال جعلن وحيالهاس مقع عاقنا نوشيك تخص ماهن ميشا دقنتنا نوشيك تخص ماهن مثلا مقع عاقادي عبد الرحمن اللي يرادا وشلادا عبد الله بالي لها لندن دقنتنا وشلادا وحن تلايفن كسور دريا بريستل ونكسود ويننا وجدل وحيتاي وعي قرين بوحدين يددك انو هلان سعود الرداس لولا دقال لما لولا دبرقوي هدي لها يرادو حتى بوحن وقم هاد علنيا برنامش كانوا مر لبعض مرتئي وقوة دكتور عبد القادر محمود احمد او جزيرة او تقانان عن نكوة مقع عاسكو عام بحي إنه برنامج كان عاون على قيم قاتو ووقتي سأصبح ما تونا شقينا ونهره ونكمل دي هاي الأخاتير تكها والجرا واكن كلينيك أو سيف عنو تقنان أنت أنا أختار كسول وين إنه حنجعل مركورة إن أنا حيسين ت أما ماشى لجها الأخاتير تان أنا سول دينو ده بدنا نختار كي برنامج كنا نقوله قلنا واحد كي قيم قارن كرت عرض التويتر كي يولي بقى تلفونه ده يي دوت حفيدة تي في يونيفرسال دوت نت إنتو برنامج كانوا سعره سؤالي إنك صار دري كرتان هذي تلفون كوسو قلي وياه هذي وقظ بيني إن شاء الله تعالى سو كوبية نور أرتيكل عن قرينين سؤال شادك صار در هالكادي الله يوجد لي رحده مركو الرئيسة حيسين تنتظر هذا واحد من باب برشوين تمرة ثلاث ساعات سيني يا إن حرون تعرف ماذا سومالي دكتور اسمه ديكال سنتر كوتا على توتنهام هايرود ku dhigan mashiinka sunnah lagu tala galay in dadka lagu daweeyo ugu dhan ba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka intaasii waxa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa 13 dhaqtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira lagu tala galay in laga buuxin karo foomka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO ga iyo waliba basaska iyo waliba waraaqaha kale caafimaad dadku ay u baahan yihiin meel kasto aad joogtaan bulshooy dhaqaatiirtu waxay kugu hadlayaan afki hooyo Soomaaliga Somali Doctors Medical Center waxa kale ugu tala galeen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo waliba dadka doonaya in membership ka noqdaan ama waxaan buuxdaa xaruntaasi 100 iyo konton gani qoysku sanadka oo dhan iyagoo balan u baahan in la daweenayo iyadoo waliba qof shakhsigaana 120 oo isku diiwaan gelin karayo yaalna moogaan meel kasto aad joogtaan intaan sheegay ka badanba inaad ka faa'iideystaan dhaqtarada 13 ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center Tottenham High Road oo ku dhagan masjidka Sunna wixii faahfaahina kaashada وهجاج دكتور وحن جعله إن سولو ويو أدم كان ما تعلق قيم قاد الشد هذا يحل عند بعض الشقق الصباحي سولو أنت هاي وسولو هاي
dhamaan daawadayaasha qeymaha hal meel kasoo joogana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, cudurada la kala qaado sida TB-da iyo sphilitis iyo waxyaalaha lamida, bal si guud ahaaneed noogu dalmar marka hore. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay. Cuduradan la kala qaado aad bay u fara badan yihiin, noocyo badanna waa kala leeyihiin. Qaarkood waxaa lagu kala qaadaa hawada oo qofku maarkaysa, yani lasku neefta lasku neefsanayo, iyo maarkaysa qufaca lasku qufacahi, ama mataqaanaa hindhisada iyo waxyaabaha lamidka oo hawadaasa lasaga qaadsiiya. Qaarna waxaa laysku qaadsiiyaa isutaga, labada qof ay isu tagaan oo maarkaysa galmada iyo waxyaabaha la xiriira. Kuwaas marka caawa mataqaanaa maahan topic aanu ka hadlayno aan xoogga saari doono. Caawa haddii Ilaahay yiraahdo waxaanu ka hadlaynaa cudurka TB-da oo isagu waa ugu weyn cudurada laysqaadsiiyo oo fida oo sida saalka laysu qaadsiiyo Soomaalidan aad iyo aad ugu fara badan. Kaasaynu caawa ka hadlaynaa haddii Alla yiraa. Sidaad ogtahay Cabdi Xafiidow, TB-du aad iyo aad bay ugu badan tahay mujtamaca Soomaalida. Mujtamaca Soomaalida keliyan maahane wadamadan saxaraha ka hooseeya Afrika, wadamadan la yiraahdo mataqaanaa Indian subcontinent, mataqaanaa India iyo China, maxaan ku dhahdaa Pakistan iyo Bangladesh, China laftigeeda, wadanka Ruushka la yiraahdo, wadamadan Yurubta bari, aad iyo aad bay TB-du ugu badan tahay. Waa meelaha la yiraahdo, waa meelaha aad iyo aad TB-du ay ugu badan tahay. TB-da marka aynu usoo noqono, ama cudurkan Soomaali si utaqaana qaaxada ama feeraha la yiraahdo, waa cudur aad iyo aad u halis ah oo laysqaadsiiyo si sahlana lasoo gudbiyo. Siyaabaha lasoo gudbiyo marka waxay noqonaysaa qofka TB-da qaba oo cudurka qaba iyo qofka aan qabin oo muddo wada noolaado wada jooga maarkaysa, oo waxaanu ka wadnaa qoyskii wada noolaa oo hal guri wada deganaa oo hal qof oo iyaga ka mid uu cudurkaa qabo. Dabadeed markaa waxaa sahlanaanaysa qofka cudurka qaba inuu dadkii kale oo caafimaadka qabay uu u gudbiyo, oo maarkaysa ama ha noqoto qufacaas uu qofkii qufacay, ama hindhisada uu hindhisahayo, ama hadalkaas uu hadlahayo labada qof isu dhow yihiin. Waa waxyaabaha markaas laysku qaadsiiyo oo laysugu faafiyo. Waxaa kaloo ka mid a dadka hawl wadeenka mataqaanaa caafimaadka oo iyagu markaa ka shaqeeya xiriirna la leh dadka qaba mataqaanaa cudurkan TB-da. Waxay kaloo ku badan tahay oo laysku qaadsiiyaa guryaha dadka waayeelka ah lagu hayo maarkaysa, maarata yani marka waxay u baahan tahay xiriir dhow oo qofka cudurka qaba iyo qofka caafimaadka qaba ay sameeyaan, oo markaas yani qofka neeftiisii ama quficiisii ama hindhisadiisii ay qofka kala gaadho. Qofku markuu hindhiso ama hadlo ama qufaco, waxaa kasoo baxaya bakteriyadan oo aad iyo aad u yaryar aynan arkaynin, oo maarkaysa ama la socota candhuufadiisii ama mataqaanaa leeftiisii. Dabadeed bakteriyadii waxaa qaadanahaya oo neefsanahaya qofkii caafimaadka qabay. Marka TB-da saasaa lasoo gudbiya, si kale iyada lasuguma gudbiya maarkaysa. Qofkii caafimaadka qabay waa neefta neefsanahaya. Dabadeed bakteriyadii ka timid qofka jiranaa ayaa qofkii kale gelaysa jirkiisii, oo meesha ugu horeysa ay gashaan waa sambabada, maadaama ay tahay sambabadu meesha aynu ka neefsanno oo oksijiinka hawada aynu kasoo qaadanayna uu galahayo. Dabadeed waxaa dhacahaya bakteriyadii ama mataqaanaa marka ay jirka gasho, meesha ugu horeysa ay galayso waa sambabada, meesha u karayso. Sababtana waxa weeye, waana meesha ugu dhow environment-ga mataqaanaa furan, waana meesha ugu hawada oksijiinka ugu badan tahay. Bakteriyadan waxay u baahan tahay oksijiin ay ku karto maartay. Halkaas bay gelaysaa, meesha ugu horeysa jirka ay ka bilowda, halkaa weeye. Dabadeed marka waxaa dhacahaya dhowr arrimood oo kala duwan. Arrinta ugu horreysa, jirka marka uu bakteriyadu ay gasho, jirkii wuxuu bilaabahayaa difaac uu iska difaacahayo bakteriyada soo gashay oo weerar kusoo qaaday. Dabadeed markaa difaaci jirka Ilaahay ugu talagalay ayaa samaysmahay oo ka hortagaya bakteriyadii. Waxaa dhici karta marka sida u badan tahay bakteriyada TB-da inuusan qofku dareemin in TB ay ku dhacday iyo in kaleeto, oo jirka difaaciisii uu xanibo ama xakameeyo bakteriyadii. Laakiin bakteriyada waa nooshahay, jirkii bayna ku jirtaa. Markaa bakteriyadu jirka ay gasho, waxaa dhici karta in dhowr isbuuc ka bacdi qofkii inuu markaas arka calaamado uu dareemo calaamadihii maarkaysa caadi oo xumad iyo daal iyo wax noocaasa, ama waxaa dhici karta marxalad taa ka duwan oo inuusan qofku waxba dareemin oo bakteriyada ay iska seexato, oo jirka ay seexato, jirkiina difaacay laakiin bakteriyada ay nooshahay. Waxaa laga yaabaa 20 sano 10 sano inay qaadato oo halka ay ku jirto. Dabadeed markii qofka xaaladiisu isbedesho
وقفكي أما جرك لو كنا عضو أما قفكي دري الحبك لو كنا عضو فخري إيه بحاك هذا هدي له نفق الدر إيه قحوت النما إيه عذرك لو قفك ما تغنى دفاع عيسي هوصل لك أي مادن مركز مصاب حساد بكتيري دي واي مركز والله بك علي نيسا واي سوكر هرغادة نيسا مركز بي قفكي ماركيسا كسور نعيسا وما تغنى أي علامة دي هدي لصاب حيسا سيدا صورت واسيدا بكتيري دي عذرك وكفافه ليسونا قادسيو waxaa dhacay marka een maxaa marka lagu garan kara qofku inuu cudurkan qabo iyo in kale to een sida aynu sheegney hadii marka xaaladda hore ay tahay oo bakteeriyada ay jirka soo gashay oo jirki difaaciisi uu xakameeyay waxa dhici kara qofku inuu soo calaamad lahayn laakiin waxaanu ka hadlaynaa markan bakteeriyadii ay jirki ku jirtay oo ay soo karar qaadatay oo marka ay soo kacday oo marka qofki aynu oranayno qofkan TB buu qaba ama qaaxu qaba waxyaabaha marka aynu ku ogaaneyno waxayna ka hadleyno caawo xoog saareyna waxa weeye waa TB-da sababada ku dhacda ama qaaxada loo yaqaan sababtoo ah sidaad ogtahay Cabdi Xafiido TB-du jirka oo dhan ku dhacda xubin ka badbaada ma jirto maskaxda ku dhacda indhaha ku dhacda caloosha ku dhacda kaliyaha ku dhacda maxaan ku raahdaa maqaarka ku dhacda lafaha ku dhacda xubin ka badbaada ma jirto laakiin mid caawo aynu ka hadleyno waxa weeye taasan babada xubin kasto ay ku dhacdaana waxay leedahay calaamado ka duwan midda kaleeto oo hadii ilaahay idinkeedu ku leeyahay ka duwan oo lagu kala garanahayo maar qofka marka aynu niraano xaaladii hurdada ee bakteeriyadu ay ku jirtay uu soo dhaafay oo wuxuu gaaray xaaladii ay bakteeriyadu ka caysay oo markaas sababada ay ka bilaabaysay wuxuu yeelan karaa calaamadahan soo socda waxa ugu muhiimsan oo ma taqaanaa een weeye calaamada ugu muhiimsan waxa waa qufac qufac hameenku qofku qufaco oo laga yaabo qufac inuu hameenkiiba u badan yahay qufac joogto aan kala go-aynin qaanuun ahaanna waxaa la leeyahay qofku saddex usbuuc ka badan haddii uu qufacahayo oo qufac joogta saddex usbuuc ka badan uu qufacahayo waa in marka ugu horeysa la hubiyaa qofkan inuu TB qabo intaan wax kale la raadin saddex wiig baad qufacaysay wixii markaas ka bilowda oo takhtarka u tagta waa in la hubiyaa TB inaadan qabin halkan waa meesha dhibaatadu ay ka timaado oo soomaalidu ma arkaysaa cudurkan waagii hore wuxuu ahaan jiray arrin dhibaato ah oo mujtamaca qofka waa la weeldugu jiray meel gooniyaha la geyn jiray waxay noqon kadhay mataqaanaa ceeb qofka lagu ceebeeyo oo layidhaha reerka halkaas waxaa u jooga qof mataqaanaa qaaxa qaba ama feere qaba waa waxaas waa horeed laakiin hadda waa lasoo dhaafay cudurkan cudur sahlan oo la daaweyn karo weeye marka ma ahan hadda heerkii la qarsan jiray marka waxaad arkaysaa soomaalidu qofkii isagoo TB qaba ayuu wuxuu leeyahay hargabaa igu xumaaday oo iska qarsanaya qufacaya oo laga yaabo boqolaal qof oo kale caafimaad qabtay inuu cudurka u gudbiyo marka calaamada ugu horeysa aad ku garan karno oo lagu garan karo ee qofku inuu TB qabo waa qufaca joogtada ah oo hameenkii u badan oo qofku mataqaana uu qufacahayo waxaa ku xiga qofka inuu dhiig qufaco ama dhiig qufaco haddii ilaahay idinkeeda ku leeyahay xaakadiisii iyo marka uu qufaco dhiig la socdo ama dhiig fara badan oo mataqaanaa sidii inuu matagay oo kale la moodahayo uu ka yimaado maarkaysa marka qufac saddex usbuuc ka badan iyo qufac dhiig wata waa calaamadaha lagu garto TB-du ay leedahay waxaa kaloo lagu gartaa dhidid badan hameenkii qofku u dhiidahayo oo mataqaanaa qofku u dhidido waxaad kaloo ku garanaysaa qofkii oo miisaankiisii uu dhacahayo oo gurmahayo oo haddii ilaahay idinkeeda ku leeyahay miisaankiisi uu dhacahayo oo mataqaanaa culays badan uu ka dhacahayo cuntada oo ka xiranta qofkii maarkaysa oo haddii ilaahay idinka calaamadahaas marka waa calaamadaha ugu waaweyn oo qofka lagu garan karo inuu TB qabo sidee marka loo hubiyaa qofku inuu TB qabo iyo ay karato yacni qofku marka uu tagay takhtarkiisa calaamadahana u sheego dabcan markaa takhtarkii dee qof isagu markaa takhasuskiisii iyo aqoontiisii la weeye waa la baarayaa qofkii candhuuf baa laga qaadahayaa dhiig baa laga qaadahayaa raaj baa la saarayaa dabadeedna markii la ogaado oo la yidhaahdo qofkani TB buu qabaa markaas baa laga daaweynayaa qofkii maarkaysaa laga daaweynaya marka sidan ku sheegnay ma ahan haddii ilaahay idinkeedu ku leeyahay dhibaato weyn oo qofka maarkaysa uu maanta qarsado ama haddii ilaahay idinkeedu ku leeyahay uu la dhunto waxaa markaas kaloo imaanhaya see loo daaweynaya qofku sidaynu sheegnay sidii waagi hore ma ahan oo maarkaysa lixdamaadkii iyo kontomaadkii todobaatimaadkii hadda waxa weeyaan daawooyin badan oo casriyaha jira qofka maarkaysa lix bilood ilaa sagaal bilood ugu badnaan ayaa la daaweeyaa haddii markaa qofku daawooyinkiisa si joogta u qaato afar usbuuc shan usbuuc waxaad arkaysaa qofkii oo isbedelay
وميزان كيس صون غضي وحمد يقف في عبادنا ما تقعنا كبابين وهدي إلى هيدا كده كله عفمات كيس دي بقص صون غنا هاي مرك ما هن عذر هدوس وقفك قرصن يعني شدة بدن إلا داويو لح بلود أما سجال بلود هاد بأنتي تخاطير تلوه تلاجلا أو ليه هذا قفك أسوأ وكبس كون كريا داو ولا سين هيا دبعت هذا كله أو مرك تما داو حوي أو تي بي ذا كدرن أو أي وضعته وحويان أو especially كبدن إنك مجتمعات كأنه قفكي مركي داود ولا بلعبة إنه مركو حوجا وضقاته متقن أو سكتشوتي أو يلا هذا وافعنا هذا يعني شرط سانكو شقري لحويك هادو قفوا داود وافعنا هيا على ما ذي هو دواك بابا هيا لو بلعب مركو قاتنا وحب الدريمة إنه صوب حبق قبين مركا واحد عيك إنه قفكي مركو تلا بلعب وضقاته وفيدي سي عفمات كيس دبو سوق عشده إنه رهات أمه وباهني داود وما قاضنا هيا بارد طب يا مركا هالك دبعته وين باك كرد هذا ومتقانا هول وذينا دا عافماتك اي دولة دا اي وزارة دا مدباتك وايس او اه ان اي صوب بحادة تي بي دا وينكي لغادن هاي يودن اسكا عابسة ومركاز اي لب نقوتو اللي دا وي ماركيسة وانا دباتات او قبضن وهدي الى هيدا كيدو كولي هاي عافماتك متقانا اين وزارة دا عافماتك اما دولة دا اما هول وذينا دا عافماتك الله صوب كولانتا ان قفكي ماركيسة ومتقانا اي كل عضو تي بي او اه اسكا عابسة لما داويك قفكم متقانا إغاثه وأنا وحيابها ووينه حتى دبليو إتش أو إيه متقانا لجوع يجليه دولة ده إيو ضدك إيو هو ده ندعه في ماتك قلنا تاسنا وحكينا س قفكي وأن داودي سيدل ربي أقادن وأيكك على قاضه ويسوق مركا قفكي وسبب إياه ماركيسا تاس وادبتوينك هو وينه متقانا إن كذا لن كرتي بيد waxaan oran karnaa oo kale to sida aanu sheegnay TB du xubin walba ay ku dhacdaa laakiin xubintaas sanbabada ayaa ugu muhiimsan su'aasha kale marka aynu isweydiinayna waxa weeye ya halis u ah in cudurkan TB uu ku dhaco oo u nugul dadka u nugul oo cudurkan uu u taqaana horta cudurka sidiisa waa cudur fakhriga iyo nafaqo darada la xiriira guri xumada hooy xumada ciriiriga badan oo mataqaana hal qoys oo 7-8 qof ay hal qol ama 2 qol ku wada nool yihiin waa waxyaabaha mataqaana ay soo dukaalsato oo haddii ilaahaydankeedu ku leeyahay halista ay ku geliso waxaa kaleeto ay halis TB-du ku tahay dadka qaba cudurrada difaaca jirka dhibaateeya oo hoos u dhiga sida matal HIV-ga iyo AIDS-ka kaleeto sida maxaan ku raadaa sonkorta cudurka sonkorta oo mataqaana difaaca jirka hoos u dhimahaya kaliyaha oo jirada qofkii ma taqaana kaliya ma taqaana xanuun ku dhaco stage ugu dambeeya ama xaalada ugu dambeysa oo kaliya ay farisanaya ku dhaw because difaaci ba hoos u dhacaya markaas qofkii marka ma lahayn tabar badan oo cudurku isaga culiyo marka waa u nuglaanahay cuduradan kansarka oo kaleeto daawooyinka kansarka loo qaata laftigoodu waa ay qofkii waa difaaci ba ma taqaana dhimahayaan oo dhibaateynayaan qofkii markaas waa u nuglaanahay inuu ma taqaana TB ay ku dhacdo waxa kale to iyaduna ma taqaana ah daawooyinkan difaaca jirka hoos u dhiga oo dadka marka lagu sameeyo xubnaha lagu talaalo sida qof beerka laga bedelay oo kale to ama qof kaliya loo geliyo oo kale to ama cuduradan ma taqaana rheumatoid arthritis iyo waxyaabaha la yiraahdo daawooyinkan noocaas oo guud ahaan difaaca jirka hoos u dhima dadka qaata iyaguna aad iyo aad bay ugu nugul yihiin in markaysa TB-du ay ku dhacdo maaragtay oo markaysa difaacoodu oo hoos u jiro waxa kale oo marka muhiim ayaa inaan ogaano qaxootinimada xariiqa qaxootiga dadka soo maray iyo dacdarada oo matalan hadii aad fiiriso waxaan la yiraahdo dunida saddexaad meel aanu tilmaamaynay TB waxa ugu badan tahay dadka fakhriga ah oo waa cudur fakhriga iyo dacdarada la xiriira hadii aad timaado wadamada galbeedka oo matalan yani Yurub iyo North America waxa arkaa sa TB inay u badan tahay iyagana qoliyo gooniya kooxo gooniyo oo mataqaana dad weyn caadiga ah aan ahayn oo matalan dadka yani hoylaawayaasha oo mataqaana homeless-ka la yiraahdo overcrowded dadkan ciriiriga iyo mataqaana hadii ilaahay idinkeedu ku leeyahay ku nool dadkan drugs-ka iyo isku dura markaysa markaysa mukhaadaraadka isaga tura markaysa xididka dadkan la yiraahdo mataqaana laga roonayaasha oo hadii ilaahay idinkeedu ku leeyahay dadkan noocaas ah ayay iyaduna ku badan tahay oo markaysa marka inuu nimaado wadamadan markaysa reer galbeedka wadamada caalamka taliskaana dadka aanu kasoo sheekeynaynay oo fakhriga iyo dayaca la xiriira ayay ku badan tahay guud ahaan intaas aynu marka si kooban baynu uga soo ku oran karnaa TB-da iyo wixii la xiriira maarta
وقرتي أن دكتور أن تلفون ضعيا أدب بوحة أن مركا أن وخصوصا نقولي الأرغفة فرصة سينينا أن أنت ركوزنا ولا كلام هذا إني أسير قروح ضبطنا هذا أصوب مرتي أصوب النكتي نجعل دعوة شكلا أن أنت على تلفون ذي وجود بين طبعا روحنا إن كعصرنا دعوة ديال إن النجارة غير قارتا لكن موضوع عن كهلنا أن نكبحين موضوع كان كبحثنا إنا لو يدينين تلفون كلا أسكب اختيسان دعوة لنا سوى عن بان إن شاء الله تعالى أن وقت إذن سيننا وقف إليستان أن مقعين وخصمين النوشيك تاني ماشا جوكتان لكن مركا إن ويدينا مقعين وجددين وحيتهي إن المقعي قوية الرسيئة وقولة هذا الله أن مركا سان هوريب وقوشاك دادكينا أن لسعونين أو ديب كسو كلاسو قبصر هذه مثلا عبد الله الويل هذا وقتل هذا محمد بالين ها نيروبي بان جوغا لكن لن أن أجوكتين أنا وها بيراتي وحنا باتان لغم هيسو مركا دادكين العابية ما وجد وحيتا دادكين لوعي قليو مركا قفكو هرين سول ويني السلام عليكم هلاو السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته عبد الله والله عبد الله وكسولو وين يا علي دكتور كبو عن السلام والله سولو البرنامج ولا سعودي ما شاء الله والله تودا ادبك وكسولو وين انا علي دكتور كبو عن السلامي سولو وحا ان ودي يا دكتورك معناها باشا مع ان او تي بتشد علوشه ee bannu bisha majista Abdullah Xumar ee dhaqtarku inuu sheegay xubno badan oo ay ku dhacdo jirka ay sameen reebin caloosha ay ka mid ahayn laakiin caa waxaan ka hadlaynaa tan sababada ku dhacda laakiin dhaqtarku wuu sheegay caloosha inay ku dhacday TB ah marka sayn ugu ogaan karaa aad iyo maxsan agartay waa ku soo walcelinaa insha Allah ta'ala dad kala fursad siin dabada dhaqtarka ku jawaabay السلام عليكم عبد الله عليكم السلام ورحمه الله خالد كلو كحي السلام عليكم هلا هلا سولو ولا والله مقعه فوزي سولو والله برنامج كلو سوت ولا تفضل عودك وكرو يرا قاسي وعن كو مقلي ما حد جعش اختار كنا ويديسين الله الله عايش الوقت والله حالك بي ادو احب اني باكري لكن وحي يرو lamila aan yar baxay moodi oo sawtiga walaalay aan tiraan ka soo go'aya mowduuca ka bixin baartay waan maqlay laakiin waxa ka dambeeyay ma maqlin aan waxaan mowduuca codka inuu yar yar go'go'ay dib ugu celi oo loo sheeg fadlan aan fawzi okay salaaw aan asta ka bixin baartay aan mowduuca laakiin waxaan weydiin ha mid lamida oo kaba siintaas ah adeeso sagalta محاويات اللي من لم يضعوه ها معنى سيدا ان عاسد كوكالي ان ويدين لها اي لك فرسين كريم ماما غشد فرح ترمي ان نختاركي ان انت هلي تفوزي نختاركي نوا ويدية سؤاشا ويديني سي اني متك اني اصلا متكانوكو ما مغلنين وحالا يا داوداش اني مغليان لكن انا وكو مغلو ويني مد لم يضعوه محايا سوري ولا لا ان وحا هبئينا ويديو انو كيجا وطبسنا كبيرا وحالا قصوشنك عاسد marka qof baan ka samayn lahaa acid ka qaba acid beter ah oo agartay marka ma la ka tin kara madaw waalidku qabo cunu ka doosira laga fursaday wax qadar leh aan fawziyo waxaan jecelahay ord ilaahay inuu inanka yar caafimaad ku siiyo insha Allah ta'ala iyo kuwa kalaba aan su'aashaas waxaan jecelahay inaan mowduuca aan caawig soo qaadanin maxay leey muqaysayso laakiin waxa sameyn kartaa waxaan soo deynayna dhawaan dhakhaatiirta telefoonkooda iyo meesha laga helo dabeena adigu si toos ah ula hadal waan ku mahadsantahay qayb qaadashada يا سيدي شرفت الله اسوق بس سؤال شهاده ثانك يو فوزيه وحاجه اخذتك لو كحي السلام عليكم هلا هو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله سولو ولا المقعه عبد الحفيظ هو السلام يا زيد دكتور كوا اكسولو ولا المقعه مقعي هو عند يري اخي من اللي يراه صوت استيكاسه واعي اكسولو هنا مستر اللي يري سولو ولا أخي وحن ربي سؤال إن عن ويدي دكتورك. واقرتي. بس وأنا كم صاب سنة موضوع عن حتى عو عن كهل لأن لكن واقع عطس أو دكتور كان قاعد سنة يهدو إنه يجي جواب هدي هو ما رك أي جنسي هلا.
waagartay mustaqbal la yara walaalo hadaysan mowduuc la xiriirin soo kulamo qurux badan markay barnaamijka oo soo gala hay'adinta dhaqtarka lambarkooda inay qortaan oo markaas aan fursad siino dadka doonaya mowduucan ay ka hadlaan sababtan idin sheegaya aanan barnaamijkan marnaba u ogolaanin in qof walba su'aashu rabo uu weydiiyo dadana dadka oo dhan jahwareer ay ku dhacaan waxaan sameynaa idinka daawadayaasha waxaan noo soo qortaan mowduuc aragtay inay ka hadashaan dabeedna waxaan fiirinaa inta ugu badan mowduuc ay xiiseynayaan kaasa dhakhaatiirtu soo diyaarisa kaasoo kaliya focus ka saarna si mowduucaas aan meel isagaga dhigno oo mowduucyada kale aad xiiseynaysaan markaa fooda aan u darno marka indha yar adigoon iga xumaanaynin iyo inantii fawziyo ka horreysay fadlan waxaan jeclahay haddaysan mowduuca la xiriirin walaalaha kalena fursad siisaan thank you sidaas ilaa t v taleefonka igala soo caamay waa ku maqlaa waa mahadsan tahay cadaaladduna sidaasay xaqiiqatan ay ku jirtaa khayr laha ku siiyo asbuucii hore ayuu maaragtay dhakhtarku ka hadlayay xanuunkan h b ga advertisiska marka wuu dhaafay marka waxaan rabay qofka xanuunka infectionkiisa la nool oo biga ah cirbada m r ka la yidhaahdo haddii uu qaatay vaccine ma garanaysaa marka qofka uu istallaalayo oo kaleeto wax mau dhibi kartaa su-aashaasaan rabay inaan weydiiyo waana idin mahad celinaya adiga iyo dakhtarka oo barnaamijka maaragtay caawo halkan uga faa'iideynaya bulshada soomaaliyeed aad iyo aad intaasaan kusoo koobaya aad iyo aad baan maqsuud kaaga nahay waana kaaga mahad celinayaa inkastoo su-aashaan mawduuca aysan quseynin waxaan jeclaan lahaa inaad taleefonkaaga istuudiyaha u reebtid dabeedna dhakhaatiirtu ay kusoo wacaan intaasaan kuu gudbin karaa insha allah waana ballan oo kuu sameynaya xaq baana u leedahay alternatively adigu waxaad samayn kartaa taleefonkooda inaad qoratay subaxii markii waagu bari aad ku garaacdid insha allahu tacaala waana kaaga mahad celinayaa saad u dareentay mawduuca saan u wadno iyo saan u jecel lahay in bulshada looga haqabtiro laakiin uusan wejiyo fara badan yeelano lagu dawakhinin indha yar from south west thank you khad kale ku xiga asalaamu calaykum waraxmatullah hallo salaamu calaykum calaykum asalaam walaal soo dhawo waad mahadsan tahay soo dhawo walaal magaca walaal magacayga waxa la dhahdaa maryam maryam walaal waxaan dakhtarka weydiin lahaa berigan waddanka soo galay ayaa waxay nagu mudeen bahalan gacanta laiskaga muda yidhahdeen t b baa laydinka eegayaa marka berigaa waxay igu dhahdeen maxaa la dhahdaa adiga bahalkaagu wuxuu noqday laba cisho kadibeen positif ku noqday laakiin waxay dhahdeen imka t b maha malihid laakiin waxa maleetu dhakhtarku sheegay oo ah waa ta huuday mase way jiiftaa waxinkaasa maqlay marka taasan dhakhtarka weydiin laha alxamdulillah anugu dee waxba ma qabo laakiin berigaas iga shakisiyeen waxay dhahdeen haddii dhar jirkaagu maaragtay ama xanuun ku dhaco ama wiikad noqotid ayuu laga yaabaa in kugu soo kacdo bal dhakhtarka taanu bal adee hagaag maryam aad aad u humaadsan tahay waanu kaaga mahad celina hadday wax ku hareen yara wado may asan intaasba wallaahi aad badan maasantii maraamijyada fiican aad noosoo jeedisaane wacyiga ku jirana jazaakum allahu khayran waanu kaaga mahad celinayna kaqiib qaadashadaada iyo daawashadiina kulliginba doctore maryan su-aasheedii haddaan u gudubno iyo cabdilaahi oo yada t bda caloosha see lagu garanaya walaalaha kale insha allahu tacaala waanu ka cudur daaranayna soo dhawo maasha allah bismi llahi raxmaan raxiim t b da caloosha ee su-aasha cabdullaahina weydiinahayay sidii aanu barnaamijka bilowgiisa ku nireen t b du xubin ay deysa ma jirto jirka meel walba ay ku dhacdaa calooshana meelaha ugu badan oo ay ku dhacday ay ka jirtaa marka sambabada laga soo taga markaas gaar ahaan dadka soomaalidu matal ay ku jirto xoolo dhaqatada ah waana cudurada la yidhaahdo xoolaha laftigooda inay soo gudbiyaan oo qofku neef t b qaba caanihiisa marka aada dhanto ama ma arkaysa in iyada laftigeedu halkaa ay t b da caloosha ama mataqaanaa dheefshiidku qofka ku dhacdo waa halis dhibaato u keento ama t b dan kaloo caamka markii ay circulationka mataqaanaa wareega dhiigga ay gasho inay mindhicirada iyo caloosha meelaha iyaduna gasho waa suuragal maxaa lagu garan karaa dee sida aynu sheegnay dee qofka ka baxsan sambabada hadday ka baxsan tahay t b du iyadu ma lahan qufci aynu sheegnay qofku ma qufcahayo laakiin hadda caloosha kale waxaa dhici kara qofka inuu xumad leeyahay inuu dhididahayo habeenkii in miisaankiisu dhaco in cabitaadkiisu maarkaysa uu mataqaana rabitaanka cuntadu mataqaana uu yaraado in maarkaysa marmarka qaadkood saxarada iyo mataqaana ay ku adkaadaano caloosha ay adkaato in calooshii biya galaano mataqaana waxyaabaha badan baa lagu gartaayo ay leedahay maarkaysa t b du mar haddii ay ku dhacdo nidaamka dheefshiidka maaragtay
سؤالاً مريان هدي أن أصل نغنى تنهردان كبغرية تنهردان تنهردان وصحوية ورن وأنا رنت أنه كهذا اللي قدهان مثلاً أنت أنا سؤالاً مريان أقل لن هدي أنه مثلاً صومالي دقارهان وأنه شانية سياشاً كي ريسيش كي أن سمين هاي وهي هاي تي بي دا صومالي دا كل عادة تخصص كي أكرسي وها ماركي تان تيس كي ورغدا يدي أمتغانا جامعد جامعد بدنا شانية سياشاً كي لحي سياشاً كي إرتدوية سياشاً كي صومالي دا هالكن إمان جرتي يودن كسوكي لجرتي وحي هنددكي متغانا ميدل كلاس كاها دادكي وحبرتي دادكي رمغال كاها dadkii tijaarta ahaa bay ahaayeen markaas waagan dabada Soomaaliya oo dhan wada timid ma aheyn waagaas dadka Soomaalidu iman jiray TB da ku dhacda waxay u badnayd TB aan sababada aheyn qolqan jirada iyo markaas laf dhabarka iyo ku dhacda marti sababtuna waxa weeye qofku TB hurdaab ku jirtay markii hore dabadeed TB oo jirkiisa ku jirtay waa iska difaacay markii de la soo qaxay oo xariihi qaxootiga iyo dayacii iyo mataqana rafaadkii iyo gaajada iyo la soo maray qofkii difaaciisi oo hoos u dhacay TB-du horday way soo baxday laakiin meesha ay sanbabada ka soo bixi lahayd oo calaamadii sanbabada muujin lahayd meelo kale ay ka soo baxday sida qanjiradii qofka barara dhabarka mid ah ku dhacdo oo mataqana dhabarka mataqana laf dhabarta ku dhacda waxyaabo noocaas marka howlwadeenada caafimaadka marka dadkan ajnabiga ay yimaadaan qofka TB-da looga baqayo waa x-ray-na waa la saaraa waana la taalaa waxa lagu sameeyay maanta test baa la leeyahay hadii marka qofka la xaqiijiyo in TB-da hurdo uu qabo oo TB-da korkiisa ay ku jirto waa la daaweeyaa marka maryan ma garanayo in la biir hal uu daaweeyo oo marka ayadu aysan ku noqonin laakiin mar hadii TB-da ay hurdo oo qofka ay ku jirto waa la daaweeyaa oo waxa sababtana waxa weeye way soo kici doonta hadhowto qofkan marka difaaciisa jirku hoos u dhaco waxaan u fahmay Maryan hadalkeeda taas aan laga qaaday marka hadda marka tii mid hurdo jirto waa dambo soo bixi karta bay alaam noqotay laakiin markii laga qaaday imtixaanka ee tijaabiyey waxa la yiri waxa ma qabtaan markii wadankan imaanayeen taas aan u fahmay hadalkeeda badana marka la yiraahdo qofka TB-da hurdaad qabto oo waxa weeyaan ay way jirtaa marka la yiraahdo inkastoo xataa marka qofku uusan calaamado lahayn marka iyadoo la fiirinayo testiga lagu sameeyay iyo x-ray-ga intaba waa la daaweeyaa marka Maryan way fiicnaan lahayd inay ku noqoto dhakhtarkeedu arintaas ma arkaysa haddii ay xaaladeedu wali sidii tahay soo xaqiijiso dabadeedna in la daaweeyo mudan tahay waa garti waa hagaag dib waxaan ugu noqonaa khadadka taleefanka master in la yara waxaan ka iloobay haddii taleefanka ay kuu gali waayo inaad heli kartid aidan xafiid haddaa kusoo dirtay magacaaga iyo ciwaankaaga dabadeedna waxaan ugu gudbinayaa dhakhaatiirta ayaa toos kula soo hadlaya waxaan uga mahadcelinayaa dhakhaatiirta walking clinic oo la shaqeynaya bulshada Soomaaliyeed ee markasta joogan waa hagaag khad kale ku xigay salaam aleykum waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baan ku soo dhawaynaa walaal waa magacaygu waa Cabdalla Axmed Maalin ay Cabdalla soo dhawo ay Cabdalla aad baan ku soo dhawaynaa okay su'aashaan ku weydiiyay waxa waa qof oo waxa la yiraahdo mowduucdu maan TB okay qof qabo oo TB sida qabo hadii oo meel la wada soo galo dad kale ma qabsiin karaa su'aal wanaagsan weeyaan maxaad kale inta raacinaysaa intaan dhakhtarka kugu gudbin aad baa maasantahay Cabdulaahi from Norway maasan waa kuu soo dhakhtarka kuu jawaabay khad kale ku xigay salaamu alaykum waa haya su'aashii xarabeen laba qof oo kala fursad siiyo dabeyna ku soo gudbi hello assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sulu wala magaca assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalam wala sulu daafid oo salaam ma yaadi doctor jazeera aad baa ku ali doctor ko ali doctor ko salaam ya aw arinta aad caaw ka hadlaysaan aad baan u bogaadinay u soo dhaweynaya waa arin muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed aad u qabanaysaan fadligana Ilaahay baa iska leh kuma adiga dhakhtarka iska leh waana jasadooda waa helaysaa marka labaad umada Soomaaliyeed waxaan jeclahay waana anna nafteeda ka waniyana aan u sheegayo inay dhakhtarku waqtigiisii qaaliga u soo gubay umada halka u soo fariistay haddii qaaxada laga hadlayo inay qaaxada ku ekaadaan habeenkii kale caloosha ku ekaadaan habeenba waxa laga hadlayay sugaan
ومدة كلنا يسكحني بخط تلفونك وهبك لو فائدستو موضوع عسكري يكون كذا تعرف أيه القيمة ومهمة إن مارك تيجي كسرنا هذا دكتور مارك مارك الله ما ظهر ربع إن شاء الله تعالى دكتور كنا ويديو early stage كأو ماركي هرب ويا دكتور كأن تي بي ذا أدي كوف كاللي راد تي بي ذا مارك تي الله شكله هو مو فعبد السميع هذا هو ماركي البار اللي راد هو حبنا ما أضغطه وحنا ما أضغطه وما رت على مدي يا مدي تك أبو قفي بدنا موحي يوم لكن اللي راده وحي مجنا وحنا ما أضغط كور كأي أي دفاع الله ملينا يا ملقيها بقى إني هردو أن حروقه ودم ملقيها بقى بس هالكاس أيو قفي كوشك بحاجة وحروقه وكل ما هذا مركا أردت صرنا نتركينه وين وأنا قاعد أردت قاعد أنا ما سنتي هذا ما سنتهاي دكتورة ولكن مجيء سنو مشين ورغم هذا علمنا أن استحالي سيئو سنو برنامج كورا السعودية دعادي سبب عبد الله from Norway وحو يري حدي قف تي بي قبقى حقبة وصوق رمال دف ربضان أي جوغان وحن قياسي أنو كهالي أمال حيران سيدا هل كان كجف نو كلا قف كاسو مقاتسين كلا دتك كلا كأقلو تفضل دكتورة ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم سؤال هذا آه مهم سيدي عينو برنامج كبلوغ اسكو شاغني قفك تي بي ذا قبا سي او غدبيو عذركو قبا دسك او غدبيو وا ان او جيرا يسو دواشو يو كونتاكت قفك قبا يعني حرير جوكتا او كدخايه قفك قبا يو قفك ان قبن او ماركاس قفقي قفكاس او قفعهي أما هذا الكل وهذا الهاي أما هندسه أو هندسه هاي حيابها كصعبها يقف كهزجارا. مروح حنوبة أنت هاي هالمر كلمة كونتاكت بدن أو جوكتا ماركز. واحد عليك هذا هالمر قف تي بي غباء عذرت. واللي بده واحد شرده مركز هذا يعني قف كتي بي غباء إنه غباه تي بي قاحو سب بده كل عذي ومركز يعني في الفرعون أو دردر كذي قفته. وانا هين مدهورو ده فراشة فراشة وماركي ساعين وقف عليها وحطفها وماركي ساعين تاس بها مهمة ماركي ساعين لكن هل مروا عدارتي قفتي بيقبا اما وملكو وصو قلي وحي او بادن تها ان ماركي ساعين يعني سيدان لسكو قاسين لكن كونتاكت بادن او جوكتا وقف كسيدي سينو انري هل في مليو ملكو وادن او قف قبا هل وادن ادعا في ماتكا وان قفكي ماركي ساعين حوغا مدو ماركي ساعين أي حرير كده حي الله وادي قف ماركيسة أما الدوس برا بدن وهل مر وحبدا قفكو غاتا مارتك مركا وصورة قل إن قف كاس ودتك كله وجد بيه ماركيسة مالها مثل بخايدها أو حيران أو كله دوس مارد وبدن تهاي مالها غات كده كونا وما إنك سواد دخلت شري مالها حيران وما تغنى يريرو عريري جاء صعد بدن الله وضف ليه أو كله تو وصورة قل لكن دقف أنت مر صوق قلي تبدأ إنه واحد في إسكاب حي واحد وبدن تهاي إنه صنع عسكو جد بيه ماركت أكرتي walaalkii kale dib ka soo hadlay magaciisa aan noo sheeginin wuxuu ka hadlay early stage-ka iyo qaaxada dhibaatada ay leedahay su'aashaas maxaa ka xustaa aad buu maatsin yahay walaalkaas waxa weeye sidaynu sheegnay TB-da marka ay qofka ku dhacdo oo ay sambabada gasho waxaanu leeyahay difaaca jirka xakamaynaya marka dhowr arrimood bay mudan tahay in difaaca jirka uu ka adkaado oo TB-di uu jirka ka nadiifiyo oo ka nadiifiyo iyo in uu difaaci arintii koobo oo halkaas ay TB-du ku jirto oo jirkii waa uu xakameeyay waa u diiday inay faafto laakiin jirkii waa uu ka saari waayay marka waxa noqotay mid dahuruda hadii marka mid dahuruda ay tahay qofkii wuxuu baahan yahay in laga daaweeyo sida mid da mataqana firfircoonka iyadoo laga baqahayo inay hadhow soo laba kacaleyso soo karar qaadato laakiin hadii intay TB ku dhacday qofkii difaac uu ka sameystay korkiisiina aysan ku jirin oo maarkaysa yacni aysan dhibaato markaas ka muuqataa jirinin marka qofka waxaa la leeyahay jirkaagii baa iska difaacay uma baahnid wax daawa hadii matal qofkii markii la firi la arkay inuusan TB ku dhicin oo markii dhakhaatiirtu qofkii baarid lagu sameeyay leeyahay TB aday kuguma dhicin markaa waa in la talaalo laga talaalo maarkaysa qofkii TBC difaaca uu sameysto intuusi wuxuu ka hadlay qufac badan oo soo noqnoqdo marka lagu baaro hadii wax laga waayo arintaas ma waxay dalil u tahay inaad ka kaftoomaysid ama ku qancaysid qufaca sida aynu sheegnay TB-du dabcan hadii qofku saddex usbuuc ka badan uu qufac hayo waxaynu rawaayn horta marka ugu horeysa la hubiyaa qofka inuusan TB qabin laakiin dad cudurro badan oo qufaca keenaya jira oo aan TB kaliya ahayn macnaha ma qof kasta oo qufaca haya inuu TB qaba maarta marka hadii inta qofkii la baaro la yiraahdo TB ma qabtid
معنا مركا قف عشر دك لما عينو يهاي تي بي واحد كده نعود رك لي هاي ومركا سبب بدو كنا عمار كيس هاي وحلا ميا أدي أدب دكتور ما سنت هاي وحن جعل نجيب له قلنا داود ياش السلام عليكم هلاو هلاو والله التي في اسكو بختي مركا رسولو السلام عليكم ونبي السلام يا عليكم السلام ورحمة الله مقا عولا وحن قال السؤال لي وهو يسلم عليك وحن قال السؤال لي بلجيم اوكي سولو والله وهو يسلم عليك وحن كويتي سنة يا والله لدي دكتور كبه ومحن سنتهين ويلي ربا وحن وقف حيا مدوشن سنة دكتور هذا نوع وقتي وحساس مقبتان مركو دكتور كتبو إلا يدعو إسا صوبات إما لو درستي كوهرية كما نوضو لكن شن سنة ومتك وقف حيا قف على هل قد كتر هذه الديم وقف ما تدا الديم وما تدا وقف ما تدا بيو حب وكرتا أيوة ما تدا يا مركو هل بين حتى بيا أفكي سكسو دول دول يا مركا واحد من قنكرة مركا دمعا خاطير بدو جيسي هوي سوماليا دوالا باري هدي لقوا أي عشان هذا الشيء لما باري لما باري لما مركا لجدا لا تروح دي بقوم نقدم مركا and arinta kala malaga baare asma malaga baare masalan laga ma baadin waa messenger weeyaan waxa afuufa loo direy kuma noqonayo dhig waa loo direy kuma noqonayo messenger weeyaan sidee yahay okay okay agartay marka su'aashadu waxay tahay dhibaatoodan iyo qufacan joogta ah oo shan sano ah biyo hablina oo matagayo oo ku dayid gaariyo marka imi kuma kula joogaa asagu may okay okay ولكن ما هو حسن أو كرتا ما هو حسن أو كرتا ما هو حسن أو كرتا ما هو حسن السلام عليكم هلا السلام عليكم السلام ورحمة الله سولو ولا المقعة سولو الرقية برامج كولا سعوتي ها والله أكسره وينها قاحبة؟ ها قبضي مريض عشري بعشي هردي. وها أنا ها قبضي مريض عشري ويديني شيء. أنا التلال كله حرب التلال الذي أنا ويا من بي صار لقى ما يابا. أو التلال كله فتي أو سامين كوي عشان بعشا نقول على تجربة. ها والله كيف كان التلال كم هذي ما وكجرو. إن قام يسوم تو هاي إن حنوكي وشيء كرو. واغرتي ودمقدنا حتى قبل جرو ان الصوماليه انه ملك او مقتصمه او ربطها او لو ايغو احد قفين قبل ان كلا بين صبر الساعه ودمقدنا ما قبلنا ساعه في الساعه دي خلنا شقيه دكان تفاصيل الدوله في كان ده كان سنه بكيران مركب ودمقدنا ما صبرت دك قار ودمقدنا اي في ميدان ما صبرت مركب ما لا يابا ان عربتي مكي عرض منه ذاك لغو تلالي جري أوقف حكا قاحب أحيد إلا يفاد كولا دا قفك تخيص أقرتي الرغي سؤال ونكسين وكاقم هاد علنينا دكتوري الرغي انتا نويمان هو يسا ماريد فرم بلجم إنا يربي هستا سديري تمسان وي شن يتمسان وقفا شن سان وقفا عي حالدي سا محكا قاقا بسم الله الرحمن الرحيم واحد مو داسي دا قبرنا بلجم كسو هاد ليسي اي نو شيء قيسو كيسكا ويلكا يروس ديكتو مجركا قابك هذا إنه وش هكتي إنه سنتيبي هاي بأبداً تاعي. أعرفت. صوبتوا تيبي وقفكم مركو شن سنة قبل ولغف عهيو. العلامة دي هي كله إنه شيء نيو دم باك صوب حلها. أعرفت. ميزان كسي ودعاء إنه ليك متوقع حمد شوك تاع أبي شهيد عنتدي ربيتان كي عنتدو ربيو ير هذا. ودمجة سنأدب الله كنترول على تيبي ده ماركسا مركا إن وحي أبداً تاعي إنه سنتيبي هين. سأشي في عنود أدوية ديسي وحيون أسماء قوة وحيو بدن تعرف تاني أسماء تاعي يدنا وحيون وشيك تاين كده لسكوب بوفيه لسيه ماركيسا لكن مسكدي مسكدي ذي مارت مارك حن أم ملاين هيا قاب خده ينو وشيك تاي جوا ده بلجيم أرين تاس يعني وبدن تاي أسماء إنه ونيك هاس قبو وحيون قف عن الله هيد إنه كل نقطة تخاطير تا الله حري رسول الله بيو إنه أسماء قبي إنكرته لكن واحد مودا إني آدي آد ماركيسا وفوق تاي أرنتي سني تي بين قن كذا مارت. أعرفت. رقية from Canada. سؤال رقية هذه أدب أقوم حسن تهاي وأنا أرين مهمة وأنا غفت سيدات نشأتي خبرات ولا وحبذان عرقتي. تلال كلا تلالو دتك.
marka qofkii mar labaad la yiraahdo test lagu sameeyo wuxuu ina tusayaa qofkii shirkiisa inuu difaac ka qaatay taas way dhigtaa tan kale talaalka laftigiisu sida ay noo sheegtay weeyo wadamo badan oo waxaa jira uusan effective ba ahayn oo matalan research laga sameeyey uusan ka shaqaynin uganda oo kaleto yacni cilmi baaris laga sameeyey %80 inuusan mataqaana uusan ka shaqaynayn maarata yani marka waa runteed wadamo uu shaqeeyaana waa jiraan wadamo uusan ka shaqeynayna waa jiraan laakiin markii qofka testiga lagu sameeyo la baarahayo markaa dhaktarku uu arkayo qofkan inuu TB mataqaana jirkiisu difaac ka samaystay iyo inuu TB-da hurudo qabo iyo inuusan waxba qabin waa la kala garanhayaa waana mataqaana waa la kala garanaya waana la kala ogaanhayaa badanaa marka laga tallaalo qofka marka testiga lagu sameeyo yacni ma ahan yacni heer ay gaadho in la yiraahdo qofka ama looga shakiya inuu mataqaana TB because marka horeba TB-da lagu talaalahayo waa TB aada iyo aada iyo aada mataqaana TB-da lafsigeeda qofka lagu talaalahaya oo daciifa jirkii marka waa u dilahayaa maarata markuu dilo jirkii wuxuu ka samaysanayaa difaac marka meelay marka iyada ka noolaata malahan oo qofkii marka ay dhibaato ku samaysa maarata midda dhibaatada sameynaysa waa tan iyadoo nool oo xoog badan qofka soo gashay jirkiisa gartay waxaan dhawaan idiin soo deynaynaa mahadsanid doctor dhawaan waxaan idiin soo deynaynaa dhakhaatiirta walking clinic macluumaadkooda iyo meesha laga helo intiina ay seegtay haddii barnaamijkan uu ku seego always waxaa ka heli kartaa www.tvuniversal.net dabadna qaybta barnaamijyada tegeysa ama programmada dabadna waxay ku qoranyihiin alphabetical bay qoran yihiin halkaasa ka helaysaa barnaamij kasta oo tv universal ka baxa iyo weliba wararkaba waxaan jeclahay markaa inaan idiin soo laba telefon soo daayo inta aana soo daynin dhakhaatiirta meesha laga helo macluumaadkooda qof kale ku xiga asalaamu calaykum walaal kusoo dhaweynaya haddaad kor ila hadashin oon kaaga mahad celin lahaa magaca maxamed cabdulla maxamed soo dhawow maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso mawduuca oo la xiriira camal waxaan dhakhtarka rabaa inaan weydiiyo gabadhii haddana way ka hadashay iyo maryan ruqye iyo maryan marka barnaamijka anuu isoo maray oo anigu shaqaale caafimaad baan ahay marka testigaas baa laygu suubiyey skin testigaa marka testigii wuxuu sheegay bay yidhaahdeen xoogaa dee cuncun iyo waxaa buu igu keenay adigu 18 inch bay dhaheen then marka waxay ii direen qeybta departureka oo tuberculosis departy marka qeybta ay ii direen raajo iyo waxaabaa lay saaray raajadaadi waxba ma qabta baa la yidhi dhaktarkii specialist of the tuberculosina wuxuu yidhi ma adigu wax hadda aan kugu hayno haba yaraatee ma jiro daawana uma baahnid marka waxaan muhiimadda doonayaa ma laga yaaba qofkii saan oo kale ah beri ka maalin in ay daawana uma baahnid baa la yidhi inay kusoo noqoto ama jirkiisii markuu qofkii daciifo ay TB-dii u imaanayso mideeda kale sare waxaan rabaa haddii aan loo baahnayn koley wax talaala maysan isiin laakiin testiga unba ii sheegay maxamed cabdullaahi aad baan kaaga mahad celinaynaa macluumaadkaaga iyo su-aashana weydiisayba dhakhtarkan dhawaan kaaga jawaabaya qof kale maan ku xijin haddii alla yidhahda mahadsanid maxamed wahagaag asalaamu calaykum qof kale ku xiga soo dhawo walaal magaca firdows waa kusoo dhaweynaa firdows maxaad jeceshana ka su-aalo weydiiso dhakhtarka ilmo yaroo ha sambabaday biyo ka galeen waa gartay biyihii marka waa laga miiray bada antibiotic waxaasna waa la siiyey marka TB ma noqon kartaa biyaha sambabada ka galeen mase kusoo noqon kartaa biyihii mar labaad waa gartay ilmo waxaa guud dunida ka jawaabo ku yira dhakhtarku sweden okay sweden baa joogtaa marka dhakhaatiirtu dabcan way eegeen biyihii waa laga miiray oo antibiotic baa la siiyey xaaladiisu hadda waa see xaaladiisu way fiican tahay way fiican tahay dhaktarka 6 bilood mar uu arkaa waa gartay marka maxaa lahaa sheeg waxay dhahaan hadda
sanad iyo bar inta lagu joogo wax raajo ah iyo diirig iyo kimi qaban laakiin raajooyinka ugu dambeysa waxay dhaheen wax ma arkino way ka dhamaadeen biyihii marka wax ma u baahno marka xoogaa uu habeenkii marka seexatay wey sia uguuway quurin jirta qanaasteeda qararac ay dhihi jirtay marka waan ku celinna dhakhtarkii marka wuxuu usoo qoray daaweynka in heelada la buufinayo buu dhahe marka waxaan ku dhahay asma miya dawo maya laakiin waxay dhaheen maxaa lahaa wadada neefta soo marayso bay u sahlaysa u furfuraysaa laakiin asmadii rasmiga ee mahaayo marka maxaa waayaan dhahay xanuunkan sababka laga miiro biyaha maxaa la dhahaa marka waxay dhaheen afkooda waxaa lagu dhahaa lug iyo kalamaqoon marka waa ii sheega waxay dhaheen si fiican baan kuu fahanay Firdaws waan kaaga mahadcelinaynaa ninkaa yarna khayr badan baan u rajaynayaa caafimaad ilaahay subxana wa tacala inuu siiyo waa mahadsan tahay doctor maxamed cabdulaahi maxamed cabdulaahi arrinta uu sheegahayo waa arrin dhacda wey laakiin waxaa dhahay arta maxamed in ama la tallaalay siduu inoo sheegay ama mataqaanaa tallaalkaas uu qaatay dabadeed markii ama TB ay ku dhacday soo martay korkiisa dabeed markii lagu sameeyeyhtwormantutesig markii lagu sameeyey in intii la rabay oo normalka ahaan lahaa uu ka batay reactionkii ka dhashay tallaalkii lagu sameynayay testig lagu sameynayay dabadeed markaa in chest x-ray loo diray oo la yidhi hala saara raajiyo si loo hubiyo inaan TB jirinin markii la xaqiijiyayna waxaa la yidhi TB ma qabtay daawana lama siinin su-aashiis marka waxay ahayd maadaama aan ka caafimaad qabo oo TB difaac jirkayga ku samaysay TB ma igu dhici karaa mar kaleqofka waxa TB hadday ku dhacdo uu ka biskoodo uu jirkiisu iska difaaco waa suuragal ina misana ku dhacdo haddii dhows fara badan oo TB u qaato haddii difaaca jirkiisu mataqaanaa wax iska bedelaan haddii cuduro kaleeto oo cudurada difaaca jirka dhima ay mataqaanaa ay ku dhacaan in ay TB kaloo ku dhacdo waa suuragal waana mataqaanaa waa dhici karaa ma aragta infection wax lena u samaysmo oo qofkii mar labaad TB ay ku dhacdofirdaws iyo inankeeda yar sweden sida inoo sheegtay waxaa ku dhacay dee waa pneumonia pneumoniana waxa weeyaan waa sambab olol sambabadii baa infection ku dhaceen marka nacam sambabada marka TB du hadday ku dhacdo waa biyo waa geli karaan waxyaaba badan baa keeni kara maarat lakiin hadda iyadu waxay inoo sheegtay in sambabada biyo ka galeen oo taas ay tahay infection ku dhacay ama caabuq ku dhacay sambabada ama dhinaca sistamka neefta mana ahan TB sida mataqaana aan hadda muuqata laakiin TB-du way sameyn kadhaa waana ku dhici kadhaa ma arkaysaa qof kastaa TB-du ku dhici kadhaa maarta haddii uun difaaca jirkiisu uu hoosu dhaco una lana kulmo qof qaba TB oo markaas doctor ma huba laakiin hadalkeeda waxaan u maleyay inaan ka fahmay haddii dhibaatadaas ay ku dhacday ninkaa yar cerbadaha lagu muday oo antibiotic la siiyey haddana lixdii bilooda meesha tago ma isku bedeli kartaa inay TB ku dhacdo amase saameyn ma ku yeelan kartaa daawada la siinayo maya inay TB isu bedesha maa TB si ay kugu dhacdo waa in TB jirkaaga ay soo gashaa laakiin cudur adigu aada qabtay oo matalan caabuq sambabada kaaga dhacay ama meel kale kaaga dhacay isagu TB isuma bedelo TB-du waa bacteria waana inay jirkaaga soo gashaa markaas bay cudur kugu samayn kadhaa maarag aad iyo aad baan ku fahmay doctor maasantahay waxaan markaan jeclahay insha allahu tacaala maadaama qalimadiina iyo warqadiina diyaar idin yihiin inaan idiin soo dayno macluumaadka dhakhaatiirta working clinic oo doctor jazeera uu ka mid yahay inaanu idiin soo dayno intiinii uu saagay haddii ilaha yiraahdo dabeedna telefonadiini baanu dib ugu noqonaynaa daawasho wacan in xarunta caafimaad ee somaliya doctors medical center ee ku taala tottenham high road ee ku dhegan masjidka sunnaa loogu talagalay in dadka lagu daweeyo ugud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada caruurta iyo cudurrada haweenka intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaan lagaga buuxin karo foomka la xidhiira qaadashada laysimada tagaasida b c o-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale caafimaada dadku ay u baahan yihiin meel kastoo aad joogtaan bulshooy dhakhaatiirta waxay kugula hadlayaan afkii hooye soomaaliga somali doctors medical center waxaa kaloo ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi waxaa intaasi ku dheer in working clinic aad ka helaysid qalabka lagu ogaado guud ahaanba cudurrada kala duwan ee ka jira uurku jirta ultrasaanka iyo qalabka kale casriga ah ee lagu ogaado cudurrada wadnaha.
يالنا موغار ملك استوها جوكتان انتان شاقية كبضان با اناد كفا يدستان دكتر هذا سدح يتوانك كورو دافي ايه سومالي دكتريس ميديكال سنتر توتنهام هاي رود وكودغن مسجدك سنة وعيفا فاينا تاشدا وحقاك وحقاك دكتور هداي وحنك الواجن مركان تي بي اكال ليني عبرك اسفيل التدا انتانا تلفنو يقول اسفيل التدا وانا اي ايضا ما شاء الله عبد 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 بكتيريانا سببتا بكتيريا اسمك وين شركه غشا ماركيسا marka la isu toogo labada office u tagaan hadii mid kood cudur ka qabo sidaas bay ku gashaa dhiga markaysa waxay leedahay faces ama heerar kala duwan heerka koobaad heerka labaad iyo heerka saddexaad heerka koobaad waa sidoo qofku wax iska dareemaya sidoo adoo duri kugu dhacayo kale to xanuun iyo xumad iyo waxyaabo yar yar markaysa nabar yar yar laga yaabo inay ka soo baxaan calaalaha iyo gacmaha iyo mataqaana maxaan ku raadaa xubnaha taranka meelaha soo kaleeto stage ka labaad sidaas oo kale inay nabar ka soo baxbaxaan qofkii stage ka saddexaad oo ugu dambeeyo ay noqoto mataqaana stage kale ay jiro mataqaana iyaduna ay noqoto inay hurudo oo bakteeriyada jirkaaga ay ku jirto oo aysan markaa dhibaato kugu haynin laakiin ay jirkii markaysa bakteeriyadii ee jirkii uu xakameeyay cudurka inuu faafo stage saddexaad baa jiro markaa la yiraahdo stage saddexaad oo ugu dambeeya oo markaa isagu waxyeela jirka maskaxda waxyeela hadii ilaahaydankeedu ku leeyahay dhibaatooyin fara badan keena wadnaha waxyeela kelyaha waxyeeli kara meelahaas oo dhan marka waxaan u maleynayaa soomaalidu marka waad aragtay qofku markuu xanaaq badan yahay waxay yiraahdeen waa isfilatoni macnaha muxuu abda isfilatu qabaa maarkaysa waxyaabaha cajiibka aad arkaysa cabdixafiid waxaa ka mid a hooyo soomaaliyeed oo muxtaramada oo mataqaana muxaafidada oo aan dhibaato qabin oday soomaaliyeed oo ehliduunu aan weligii dhibaato samayn oo inta ku yimaado kule isfiilitaan qabaa maaratay oo maarkaysaa oo markaa tiraada ii sharaxo isfiilitada maxay tahay uu kuleeyahay madaxa ay xanuun oo wax xanaaqaayo maarkaysaa waxyaabaha cajiibka muddo hadda bilyabar laga joogo waxaa laigu keenay kliniga gabar yar oo 7 sano jirta oo la isfiilitay qabta marka taana waxa weyaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo brogramkan a soo diyaariso allah ka abaalmariyay aan run dadka inaan uga wacyigelino inay tahay isfiilitoodu cudurada galmada laysku qaadsiiyo heerka marka ay maskaxda gaadho qofka dhibaataysana uu yahay heer dambe oo qofka soo dulooday oo haddii ilaahay idankeeda ku leeyahay markaa maskaxda ka dhibaatayn laakiinsana aysan ahayn qofka xanaaq badan iyo qofka oo mataqaana camalkiisu xun yahay iyo qofaan dee weligii qof kale u galmoon ama lamaanihiisuna uu caafimaad qabo ma arkaysaa dee markaa isfiilitu kuma dhacaysa mana arkaysa ma arkaysaa marka isfiilitu guudahaan waa saa maarta waa garta hagaag aad baan ku mahadcelinaya dib waxaan ugu noqonaynaa khaladkiini taleefanada asalaamu calaykum waxaan ka codsanaa controlka numberka inay ka gudbaan haddii ilaha yihaahdo khad kale ku xigaan u gudubno asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum salaam soo dhow walaal magaca magacayga xalima la yihahdo aanu kusoo dhoweynanaa xalima barnaamijka ala socota maxaad jeceshaa dhakhtarka weydiisan yaabo su-aashaada barnaamijka ku wajahan waa maxay dhakhtarka doonaysa inuu kaaga jawaabo walaal walaalo laba arrinaan weydiin rabaa kuwa waxaa maqlaayay tv sho oo micnaha tv sho dansan uu ka hadlayay micnaha oon la dareemi karin waa gartay kelmadaas inuu si fiican igu qeexo waa rabay midda kale qofka tv shada qaboon ogaa inuu qabo sida loola xaaltamaayo ama loola macaamiilayo qofkaas aad baa umahadsan tahay xalima thank you xalima qof kaloo ku xiga asalaamu calaykum hallo ha asalaamu calaykum waan kusoo dhaweynaa walaalaykum asalaam magaca magacaygu waa amatullah amatullah waan kusoo dhaweynaya dhakhtarkaan raba inaan su-aal weydiiyo soo dhawo ha
وين سلام عليك أختر كواه سلام أنت سلامتي سلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وحاودي لها وحا إحانونا هالكا تسكا يعني أوفيرها أو كالي أسنطايز أو سكار هالكا أخلاف أوكا لقى ها مركا محاي إنو ما نقون كرتا تي بشو بي نقون كرتا تيذا كالاتو قبض أفرين هاي أو صاحبنا هايون وحود عني تري إيضا وا دوودا ما وحاوين كل دوي سيين ليش بلوت عليسي مركا إيضا ما نويا لك التاسي بفكت aan marka ama tola waxaan fahmi karnaa in meelahan anagu hadaan joogna ina joogta macquula dhaqtar ma u tagtay ma isbaartay maxaa lagu yiri waan u sheegay TV-gayga warantii haa maxuu yiri marka wuxuu yiri ma waxaad waxaan waan sheegay xani farankayga saas ah laakiin hadda umaan marka loan time baheero 6 months before the last aid marka u sheegay laakiin haddan isku arkay kaska xanuunka iyo waxaan aqarti marka frankaaga ma waxa la yiri TB ba qabtaa mise xanuunkan iyo lixda bilood daawada wax kala loo siiyay waxa yiraahdeen in way yara ka cafantay TB shaad marka daawadaas qaado daawadaas ka badna waa la baari gabadhii soo dhigay adba mahsantay kula ama tola adba mahsantay doktor Halima laba su'aal bay qabtaa Halima saasheed hadeen soo noqono waa TB da huruda oo ka hadalay waxa way waynu sheegnay waxaan ri qofka TB ba ku dhacday firkiisay gashay dawada difaaci jirka ayaa wuxuu awooday TB-d inuu xakameeyo waa gartay oo xiliyo waysan ku faafin jirki meeshaas markay iska horuda soo faan jirkiina ma uusan awood uma uusan helin uu ku dilo oo baahsha ay ku dhamaato laakiin way nooshahay halkaas ay gurid waxay sugeysaa markii difaaci jirku waagaa daciifid bay ku sugeysa marka ay soo baxaysa TB marka horuddo oo aynu ree stage kaas weeye taa weeye maarta qofka TB qaba oo ogahay se loola macaamiltaa qofka TB qaba oo aad ogtahay waxay noqonaysaa marka TB ga aynu qaba ama mid sababado aynu ka hadlaynaa oo furan ma sheegin mise waa mid xubnaha kale hadii marka qof TB qaba oo taaqa hada la yiraahdo qaba oo aan laga daaweyn oo daawo ka qaadanin tii qofkaasu dadka waa u qaadsiinaya oo la nool yahay wuxuuna ku qaadsiinaya hadalka uu la hadlahayo u dhawaanayo qufaca uu qufacayo hindisada uu hindisahayo iyo close contact-ka ay soo dhawaanayaan oo ku qaadsiin kara marka qofkaas oo kaleeto in uusan dadka fayow qaadsiin weeye ee la geeyo meel mataqaana ee caafimaad uu laga daaweeyo doktore in qofkaan xanuunsan laftigiisa aan la midabta corona oo taka cambaar laga dhigin oo la soo dhaweeyo loo daqnado dhaqtar lala raadsho ma ka qayb noqon kartaa inuu dhaqtar qofkaas daawo iyo daawo u raadsado oo maaragtay ay hawshiisu aad iyo aad waa walaalada muhiimka weeye oo aan taqaana bilowgii waxaan jiray cudurkan waagii hore wuxuu ahaan jiray wax la isku cambaareeyo stigma ayuu ahaan jiray qofkana waa la weeldu jiray oo qofka waa la takoor jiray laakiin hadda ma aha waagaas hadda sideenu sheegnay qofka daawooyin baa jira la qaato bimujarad qofka lagu bilaabo daawada oo bilaababa oo daawada maalinta ugu horeysa oo bilaababa ma gudbin kara TB-d halkaas ku dhamaatay marka sabab loo weelduwo ama qofkii loo takooraa ma jirta maarta laakiin wax way qofkii in la wacyigeliyo oo la yiraahdo isdaawey cudurkan waa ku dhibaataynayaa ummadda kalena adigu ha dhibaataynin kooraskaas baad qaadanaysaa daawada 6 bilood 9 bilood hadba intuu lagu siiyo waa dhamaatay waa gartay amatullah su-aasheed waxay ahayd waxay tiri ama tola ay ka hadashay lagay saaxiibadeed baa okay ama tola waxay noo sheegtay inuu jiro xiriir iyada iyo saaxiibadeed ka dhexeeyey oo mataqaana saaxiibadeedna sida ay noo sheegtay TB laga daaweeyey haddana waxay tiri sakaarka ay xanuuna laakiin de inuu ma sheegin calaamada kaleeto neeftu inay dhibayso neeftu ay dhib ku hayso inay qufacdo inay xumad leedahay in ma arkaysaa sakaarku xanuun waxyaabo badan baa keeni kara marka waxay ku xiran tahay haddii calaamadaha iska dareento amatullah qufacay leedahay dhidid ay leedahay dhiiggeeda xaakadeeda dhiig la socdo miisaankeeda uu dhacay cuntadeedu ay yaraatay in ay u tagto takhtarkeeda oo la xiriidha ma arkaysaa isbaarto hagaag waxaan siinaynaa fursad daawadayaasha qeyb kaloo kamida insha allahu tacaala waanu soo gabagabayn dhawaan halow qof ku xiga asalaamu calaykum waalaykum salaam waa ku soo dhaweynaya walaal magaca walaal macay waa hodan cabdiqaadir aad baan hodan kuu soo dhaweynaynaa maxaa jeceshaha dhaktarka weydiisid
ولا لو حن ربي عبد حافظ طلاقك سلامي. عليكم السلام ورحمة الله. وحن ربي ولا لو إنهم كسؤال وأبهي بقاس وحن صناعي أدي أدو حن صناعي ما مغشى. سفيع عن هذا. أبهي بقاس وحن صناعي ولا لو جوا مقالة قال كعيو ومحيه. إن أصلك مركي صورت حنون كان هدو دخترك كحلا يا مدو. إن لقى شو وصان جعل هالكتير بلود فقال بلود أيو قضية بهاي إن وأنا اللي جد ويا معناها داو والله قري اللي قال كبعدي أب هذا مدل لقى شو وأفروي أيا أبهاي وصوت عي أو حنون ونقص تبو كل زي أو كوما وكو قال يا لقو أحكى ويا شيء إن أحكي أص أو شو ذا يبو بس كي جاب شو ها أي ليه إن أورس إن حل أي حرام تقول فطر معناها أي حرام تري هاي شيء كذي نابهاي وصوحي إن هذا قبل بعلاقة سوق هذا تقولك كله وقال كايا لك أنا يمرك لك أنا أي دقائق تكشيرين إنه صنبت كبيده ونفسي صور سارين ونفسي يكون يجينا سال كلام إن شاء الله محد يجري هم قرقة وسمع نقص هي هوهي سن إير أو يعني هوهي سن مرك عابسي دك دقاي أوبريشن لو قسمي كيف تبيده أنا لقى قلي حالة جسمه ما وناكسنا هل كاسية طبعا كودة هودي بنانك أصاري سو مرت أهلين كافية وحربين دكتورك غير الله سيان سؤالي إني بدور كاس أصدقوا مدور دور بلو لكهر كل عاي إنوشا ميبي داود فكي عن قدام ميسا ميبي إني أهلين كالتهاي محاقو ترين كرو بلين وحي حوغا إي ففاهير وهقاك أن هذا أدبان وكوما دعين لك يبقال شراء هذا إي معلومات كان نسيسيوة أبانا حن رجيني إن شاء الله وتعالى إلهي سبحانه وتعالى إنو عمري سنة بركي عفمات بلار نسيسة بركوار زاقو دكتور ان قف كلام فرصت سين دبدنا ادم كو سوئلني هادو كو سو نكون دوانا ديال ليرادو ما حسني قف كلام كو حي السلام عليكم هالو السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله سولو كوري راه هذا الفضل ان برشون السلام عليكم انت حاسد ويرد الله محمد عليك محمد على سولو waxaan ku diinay walaal dadka ee aan xawdiinay su'aal ku saabsan hadda ka hor laba sano mid laga joogo ayaa dhowr xanuun ugu dhacay waa gartay markaas baaritaan aan internet dig ayaa laga baaray markaa laba dig cad ayaa waxay dhayn dig cad ayaa hooseeyay waa gartay dhaqtarkii markaas waxa la ii gudbiyay meesha lagu baaro madaxana crafting ama madaxana cancerka waa gartay ديك وي باري متقانا واحد دهن متقانا وحان كاكي شكسنا انو متقانا وقت كوو دعو متقانا كان صرت المدوين لبدل الاسئين اللي جوغو ايقا قعد ايا ديك عد بغيزان ايا بارا بالحنا كتعي بارتان كوي هو دين وح متقانا استجل لما لها ديك مرب بوقو سوسيالا مرو غوصي مرو سوسيالا الحمد لله عدسا ديك عادوا لسوليا الحمد لله marka qadarka wax mid qanaan ku saabsan macluumaad kasta ayaan rabay inaan ku ogaado waxa ka maxamed abdullahi aad baan kuuma hadalnaya mowduuc aad kan uga fog baan caaw ka hadlayn waxa laga yabaa inaan jibna galay qabsatay anaguna aan ku sheeginin sidee doonta ba dhimo lahan insha Allah taala waxaan kugu telefoonkooda qoratay marka aad u ala hadashay mowduuca caaw aanan oga wacnin ilaahay inuu xankaaga bariyo وهكا قف كلا فرصتي السلام عليكم ورحمة الله هلاو أولا المين بغشا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله سولو ولا المقعة والله نظيفة شان علي رادا سولو نظيفة ما حاجة عشان أخي بغاتي ولا هلو حربينا أغادو دفتر كده الضمب وعلى هلو يكير بحسية هاي حربينا وينديو نظيف موضوعه وحكه بحسن انه ما انت ما دون ان قال لما موضوع عدد رتينا كان شنو نقصوا له هنا بقول كيف بقول ولا راح راينا كوليسترول كقهله كوليسترول كولالي برنامج من كدوبني ونغلا قيب قال دكتور مختل او دوبن www.tvuniversal.net لين شو هكا سكيلسه لا أيوة. دوني معلومات كان الاخاتير ارغب توصل حرير لكن موضوع عام مقصي وانا كحمه ولا نظيف جامع ثانك يو دكتور هذن هذا عبد القادر إلهي عافية ما تسيا به. آمين. لبا أرمود بين وشك تي. واحد تري تي بي بأخذ عادي أو لجدة وي. من نقان إن لجدة وي أو كورسكي ودم يستي. عبد القادر. وسجرنا ده قصة ماريو قال كذي شو إنه ده وصحي إنه قاتي.
إن كورسكي ودم بيسو لح بلاد أما سجال بلاد وقاطي وأرين أباهن مركز ويدين إيوه ده هو دلفتي قديني متقان أحد ده تيار ده هذا مركز ساين إنك استو عن فيلا هاي ده هاي ده هن سما فلكو إني كشقيان وين تذكر وو كنترول مارت لكن ما دام ترى هالبهار حتى ده وحنا كسو قادين إنه يه وديس كتول شو قام متقان تقول قال كعك بحصل تذكر مقالة دكان أنا هاي مركز أمريكا إني أدكت هاي si koras kaas ee sida aanu sheegnayna Soomaalidu markay daawada qaadato laba bilood qofku fiicnaado inuu iska joojiyo baba dhici ka dhawa markaa waa suurgal inuu inta qaatay oo markuu xooga fiicnaaday oo dareemay inuu wixii ka baabeen uu san dib ugu soo noqon markaysa waa suurgal inuu ka biskooday oo mataqaana hadda waxa feeraha ka haya ay tahay dhaawac gaaray oo markaysa aan gaaray waxa dhici kara inay tahay wax kale oo ka duwan markaysa maadaama dhaqaatiir gacanta ku hayeen oo la qalay aha een was inta boo soo ragal laakiin de waxay ku fiican tahay maadaama taxtar gacanta ku hayo khaatiirta gacanta ku hayo in mataqaana loo daayo oo iyaga markaa raayigooda la qaato laakiin wax walba waa soo ragal in aan tiibiyo dhar si fiican loo daawobin in dhaawaca hadda gaaray uu yahay in labada wax ka duwan uu yahay cudur kala sababada ma arkaysaa ku dhaca ay tahay inta boo soo ragal maar وهذا آذي أدبر نقوم هذا علمنا أن دكتور أن هذا آذي أنا هرى أشياء أباها إلهي سبحانه وتعالى عارف ما هسي أن يرمان أن دكت جوج ملك سوى ما رت سوى ماري حنون صن كجوج إلهي سبحانه وتعالى دبدي يقول بعرف ما هسي وهذا دكتور تلف قدم بيا نقادر إن هذي لها أوجل يا دبنا نسوق فلذا هالكسر كل جب جبيل نهدي لها دكتور دردارن كاي عاو برنامج كان كوجه هنوا محيي بشر الصومالي waxaan kula dardaarmayaa ummada Soomaaliyeed ee programka dhigaysanayse ee meel walba joogta qofkii Ilaahay TV da ku ibtiray caafimaad inuu ka siiyo labo waxaan u sheegayaa TV du inay tahay cudur halis ah oo la isqaadsiyo saddex waxaan u sheegayaa inuu san ahayn waagi uu ahaan jiray qofka mataqaana la takoori jiray ama markaysa aysan ahayn ay tahay cudur la daaweyn karo sahlan loo daaweyn karo daawadiisana la hayo qofkuna markuu muddo yar qaato oo caafimaadkiisa dareemahayo daawooyinkana la heli karo qofkii marka cudurkaas qaba inuusan naftiisana inuu daryeelo ummada kalena uusan qaadsiin cudurkoosan u gudbin isla tacaalo meelaha markaas takhaatarka iyo isbitaalada iyo meelaha daawada laga heli karo uu too iska daawo intaas ku dardaarmayna ummada markaas هذاك دكتور آذياد بكم هذا علنا خير بر الله قصير جزاك الله خير إلى ياكو بركة آذ بكم هذا علنا فرصة مدة برنامج كعاو حنوف اللي على الناجي وليبا عبد الرشيد رشكا نوري محمد سيد الصحاف بن لجو يحمد وليبا آذ بكم هذا علنا كل جور فرصة مدة جود وأحمد داهر أنا جو عبد الحفيظ محمود شامع برنامج كان إدين صوصار إدين صوصاري إسلام رهان تاني إدين صوصينا أنت أنا كنا كنا ديبو كل مدونه تقوى إلهي مني السلام عليكم ورحمة الله عذر كان للي يه فاز فرحي لا أقول بتاعتي قفكي أنت عنيي انت كبه حيسي باكل بدن ما هو هلكاس كاركايسا غبدها سومااليدو اني ادي اد ماركايسا دونتود او فيعانت هي دد قيمه لنا اي هين سببتا كيسس بدن نوعا سو كليتا بانا سومر هل انو مركو بريج هوز لو لو حكينه وانا غانت هوز جليسا او كر او سو قادا كيشنادي ودا ها aad u madali karto wa in qallin ay ku dhashaa laakin dadka daada age kaas oo dhalinyarada waxa u badan cudurradan galmada la qaas la iska qaadsiyo markaysa marka raa ay diido waxa kamida in dumarku uurka qaadinin wax jira caanaha naaska ay siinayso badanaa laba sano ilaa caadahan diinta xataa way sheegaysaa badanaa ma qaado.